السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وسلامتي هند مان حبناها والرد بالشدة قبردة صوماليات هي مرت شرفتك للدوان إيمانتي كسوق يبقى شيء كلا كان مركو هوري وحن إنك جم هاد علينا يا كسوق يبقى لك كلا كا وضع تشجع تعب جلينتا لسمها جد سعد كدول النمضة حليقة كلا جوركا أنا قلت حراعية qodobadii heshiiskii 27 May ee tilmaamayay joogteynta iyo kowda tashiga geedi socodka dowladnimada Soomaaliyeed inta aan ku guda jirno doorashada waxaan sidoo kale go'aansanay in xafiiskayga isagoo kaashanaya bulshada rayidka dowlad goboleedyada dalka hay'adaha federaalka iyo cid kasta oo tala iyo tusaale ku biirin karta qorshaha geedi socodka xukuumadda ee xilliga kala guurka in aan bilowno kulamo wada tashi oo wax ku ool ah kuwaas oo aan la yeelanayno hay'adaha kala duwan ee xukuumadda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka hay'adaha sharci dejinta iyo kuwa garsoorka hay'adaha madax bannaan ee dowladda ururada bulshada iyo khubarada Soomaaliyeed mudanayaalii marwooyin waxaad ogtihiin kadib kulamo wada tashi iyo heshiisyo siyaasadeed in dalka ay ka bilaabatay doorasho haddana doorashadii aqalka sare soo gabagabowday tii golaha shacabkana lagu guda jiro waxaad kaloo ogtihiin in ay jiraan tabashooyin iyo dhaliilo ku aadan habsami u socodka iyo hufnaanta doorashooyinka caqabadahaas iyo dhaliilahaas waxay ka kala yimaadeen musharaxiinta u tartamaya kuraasta baarlamaanka kuwa u tartamaya kursiga madaxtinimada bulshada Soomaaliyeed qaybaha kala duwan iyo beesha caalamkaba kadib markaan dhageystay una koorgalay cabashooyinkaas iyo dhaliilahaas waxaan wada tashiyo ku bilaabay sidii macluumaad dheeri ah loo ururin lahaa waxna looga qaban lahaa cabashooyinkaas iyo dhaliilahaas sida aad la socotaan waxaan xalay bawaadiyey dadaalkii guddiyada doorashada ee hufnaanta doorashada iyo saxitaanka wixii qalad ah ee dhacay waxaan sidoo kale madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ku booriyey ilaalinta habraacyadii doorashooyinka ee lagu heshiiyey cadaaladda daahfurnaanta doorashada iyo madax bannaanida guddiyada mar kale waxaan ku celiyey haddana ku celinayaa in madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waa dowlad goboleedyadee in ay ilaaliyaan madax bannaanida guddiyada doorashooyinka aysan ku milmin siyaasaddana aysan la gelin guddiyada doorashooyinka waxaa iga go'an in aan saxno wixii qaladaad ah ee jira sarana u qaadno hufnaanta iyo habsami u socodka doorashada sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan garowsannay muhiimadda ay leedahay in ay qabsoonto doorasho hufan oo xalaal ah laguna wada kalsoonaan karo si nabad ahna ku dhacdo waxaan qaaday tallaabooyin hordhac ah oo xoojinaya hufnaanta doorashada ee ku kooban 9 qodob waa run waa dhageysanay cabashada shacabka musharaxiinta iyo cid kasta oo danayso arrimaha Soomaaliya ee ku saabsan doorashooyinka sidaa darteed waxaan leeyahay fadlan hala raaco annagana ishan ku haynanaa dhowaanna waxaan soo saarayaa guddi ka socda ururada bulshada oo goobahaas kor joogtay observers hadduu alla subxaanahu watacaala idmo mudanayaalii marwooyin marka laga soo tago doorashada waxaa sidoo kale muhiim ah xilligan oo kale in la diyaariyo qorshaha xilliga kala guurka si loo horumariyo nidaamka dowladnimada looguna fududeeyo dowladda imaanaysa howlaheeda si uusan waqti uga lumin dibna aysan u soo bilaabin howl kasta mudanayaalii marwooyin anigoo tixraacaya qorshaha 9 ee qaranka iyo barnaamijka xukuumadda kulamadan iyo wadatashiyadan waxaan rajaynayaa in ay nooga soo baxaan xogo iyo daraasado dhammaystiran ee ku saabsan heerka uu marayo geedi socodka dhismaha dowladnimada xilligan
tolooyin wax ku ool ah oo ku saabsan dardargelinta iyo dhameystirka waxyaabaha dhiman si loola wadaago dowladda iimaaneyso hadduu Alla subxaanahu wa tacaala idmo. Sidoo kale caqabadaha iyo fursooyinka hor yaalla geedi socodka dhismaha dowladnimada in loo gudbiyo waxqabadkii iyo horumarkii la sameeyey ay samaysay xukuumadda iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda in loo gudbiyo iyadana sidoo kale waxaa gaabis ku yimid waxyaabaha wixii gaabis ku yimid caqabadaha lala kulmay iyo fursadaha jiro sidoo kale qorshayaasha iyo mashaariicda socda iyo heerarka ay marayaan iyo ka talabixinta howlaha hortabinta u leh qaranka iyo dowladdiska Soomaaliya marxaladda ay maanta marayso. Mudanyaali marwooyin, saad ogtihiin xilka dowladnimadu waa qor isku dhiib, sidaa darteed qorshaha xilligan kala guurka wuxuu halbowle u yahay dowlad wadaagga, dowlad wanaagga iyo habsimo u socodka dowladnimada. Waadna ku mahadsantihiin doorka muhiimadda leh ee aad ka qaadateen, haddana aad ka qaadanaysaan. Mudanyaali marwooyin, mar kale ayaan idinkaga mahadcelinayaa kasoo qaybgalkiina. Waxaan doonayaa in aan joogtayno dowladnimo iyo dadkeena dowladnimo iyo dadkeenu dhexaad u yihiin afkaarta, talada iyo tusaalaha bulshaduna ay yihiin tiirarka lagu dhisi karo qorshayaasha hortabinta u leh qaranka. Kulankan waa inoo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.